dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka waxay kala dhaxdhigtay maleeshiyaad saacadihiina ka soo gudubnay ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka gaar ahaana qaybta 12aad ayaa wararku waxay sheegayaan in goor dhow ay tageen deegaanka laba galle oo dhanka koonfur kaga beegan deegaanka dhabad halkaas oo saacadihii ayna soo dhaafnay ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed hubaysan. khasaare xoogan ayaa ka dhashay dagaalkii saacadihii u dambeeyay ka dhacay deegaankaasi iyadoo tirada dhimashadu ay kor u dhaaftay 15 ruux halka dhaawacyadu iyana ay kor u dhaafeen ilaa 20. gudoomiyaha deegaanka dhabad oo la hadlay Shabeel wuxuu xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay tageen deegaanka isagoo dhinaca kala tilmaamay in dadaal walba ay ku bixiyeen sidii loo baajin lahaa dagaalkaasi. gudoomiyuhu wuxuu xaqiijiyey in dagaaladan ay soo laabteen loogana baahan yahay madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa galmudug in xal waara ay ka gaaraan dagaalkan. walaal, deegaanka lagu dagaalayo waa dagaal meel la yidhaahdo Cabdulaahi Gooy oo laba gallo ka tirsan, oo iyadu isku meel ah, oo kuwa laba gallo weeye magaaladaas laba galle iyo Cabdulaahi Gooy waa laba meelood oo laba gallo hoos tagta. meeshaas marka waxa weeye dagaal baa ka socda, dagaal baa ka socda. khaas uga bilowdana ilaa saacaddan xalay quraacdaas ugu dhacday, oo wadkana waqti marka kabaad mooda xooga weli waa kasii dambeysay waqti oo dala dagaal hadda markii xabadu istaageen. cidda ma jirto ayaa iskood habeenkii uga madoobaaday. marka hadda habeenkii hadduu madoobaadana dagaalka foolka fool uma socon karo, waa in tuuga tuuga maaha. walaal, dagaalka wax badan buu socday, wax badan buu socday, dagaalka wax badan buu socday. sababta uu ku socdana iskama socona waxa weeye dad deegaan degan iyo dad deegaanka dadkaas degan yahay ka saaraya weeye. meeshan waxa weeye cadaadood dad ka tirsan weeye dagaalkan iyo dhirtan iyo waxaan o dhan wax asalka u ah waa iyaga. sababta waxay u yihiin dalka Ilaahay qolada meel buu dejiyey, meeshii Ilaahay dejiyey waa ku imaansani waayeen. waxaa rabaa inay guryo ka dhisaan dad meelu degan yahay, wuxuu rabaa daraagi dhulka oo dad meelu degan yahay. ugulibada dadkan hadda maanta ay la dirirahayaan deegaankii ay lahaadeen oo dhan waa ka soo saareen. hadda wax yar oo ku haray bay rabaan masalan inay kasii saaraan. inkastoo maleeshiyaadkii wada dagaalamay ay deegaanka ku wada sugan yihiin, haddana waxaa la filayaa in ciidamada dowladda ee maanta la geeyey deegaankaasi ay baajiyaan in mar kale halka uu ka qarxo dagaal sababa khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.